madaxweynaha dawladda goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shir guddoomiyay shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada dawladda goboleedka Puntland, shirka oo uu ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa todobaadkan looga hadlayay amniga, ansixinta siyaasadda biyaha Puntland, ansixinta wax ka beddel lagu sameeyo xeerka rugta ganacsatada, warshadaha iyo maalgashiga, xeerka caanaha, dib u habaynta iyo dayactirka wadooyinka Puntland iyo xaaladaha degmooyinka Puntland. Golaha wasiirada ayaa door dheer kadib ansixiyay siyaasadda biyaha Puntland iyo wax ka beddel lagu sameeyo xeerka rugta ganacsatada, warshadaha iyo maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey xeerka caanaha Puntland oo ay mudanayaasha soo akhrin doonaan, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha madaxtooyada dawlad goboleedkaasi Puntland Jaamac Dabarani. Guud ahaan shirku waxa uu ku soo dhamaaday si wanaagsan waxyaabaha muhiimka ah iyana la soo hadal qaaday. Waxaa ka mid ah sida ay u socoto guusha taariikhiga ee laga gaalay marxaladda cusub ee Puntland gashay nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland oo ka mid ah ballanqaadyadii madaxweyne Dani xilligii ololaha uu ku jiray, haatanna meel wanaagsan maraya. Sanadkii ugu horreysay la bilaabay wax walba la soo sameeyey, maantana lagu jiro bishii ololaha ururada siyaasadda ay sameynayeen oo meel wanaagsan maraysa, taasoo reer Puntland aad ay u soo dhaweeyeen. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo dadka reer Puntland ay si toosa u dooranayaan madaxdooda. Waxaa laga soo bilaabayaa saddex degmo oo hordhac ah, Ufayn, Qardho iyo weliba Eel, kuwaasi oo 25-ka Oktoobar ee soo socota insha allah ka dhiciso doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ay ku dooranayaan dadka deegaamadaasi xildhibaanada ku matalaya golayaasha deegaanka. Waxaana ay muujinaysaa inay si wanaagsan Puntland ay ugu baraarugsan yihiin kadib markii todobaadkan la bilaabay ololaha isoo baxa oo si wanaagsan dadku ay u dareemeen. Waa maalmo taariikhi ah ayay noqonaysaa dabcan, waana mid ka mid a riyooyinkii dadka reer Puntland oo rumoobay aad baa dadku ugu bogaadiyeen ugana mahadceliyeen. Waana helnay falcelintooda bulshada reer Puntland sida ay noola soo wadaageen, sida ay ula dhacsan yihiin in riyadii ka mid ahay riyooyinka reer Puntland markii la aasaasay tan iyo haatan ay lahaayeen ay haata rumowday. Waana rajaynaynaa mustaqbalkana dawladdu inay qorshayaashaasi sii socdaan si mustaqbalka loo gaarsiiyo in madaxdooda ay ku doortaan dadka reer Puntland. Waana nidaamkan nidaam iyadoo sidoo kale ay beesha caalamka iyo adduunku ugu hambalyeeyey ee Puntland waxay ogsoon tihiin madaxweynaha inuu qaabilay dhowaan wafdi ka socda beesha caalamka iyo wadamo iyo safiiro dhammaantood waxay Puntland ugu hambalyeeyeen marxaladan ay u gudubtay. Waxayna ay sheegeen in tusaale u tahay rajo fiicanna ka bixinaysa in Soomaaliyana mustaqbalka ay ka dhici doonto doorasho noocaas oo kale. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.